Raysal wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in go'aanka uu kala soo baxay ciidamada Itoobiya dhanka ee Tigray uu ahaa mid sax ah loo aynayo. Raysal wasaaraha ka hadlay kalfadhiga afaraad ee gaarka ah ee golaha wakiilada dalka Itoobiya ayaa sheegay in safaarado badan loo baahnayn taasi oo gelinaysa dalka kharashaad dheeraad ah. Dowladda la soo dhisi doona sanadka dambe bisha September ayaa xiri doonta in ka badan 30 safaaradood, ayuu ku yiri khudbada uu maanta ka jeediyay baarlamaanka Itoobiya. Shirka maanta ayaa bilowday kadib markii xubnaha baarlamaanku ay u saabtimay muddo gaadhaysa ilaa 10 daqiiqad si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka jawaabay su'aalaha la xiriira xaaladda haatan taagan iyo dhaqaalaha. Su'aal ku saabsanayd biyo xidheenka ayuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha inay uga dan leeyihiin geedi dalkiisa ugu jiro dhanka iyo horumarka. Wuxuu carabka ku adkeeyay in dalalka kale ay tahay inay fahmaan qorshaha horumarka ee dalkiisa taasi oon caqabad ku ahayn biyaha dalalka kale ee Suudaan iyo Masar. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.